waxa maanta magaalada burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay munaasabad shahaado sharaf iyo lagu gudoonsiinayo ama lagu maamusiyo masuuliyiinta la soo shaqeeyay kaamka barakacayaasha ee Camberwell. Munaasabadani oo ka qabsantay deegaanka Camberwell ayaa waxa ka soo qaybgalay maayirka hore ee magaalada burco Maxamed Yuusuf Sheikh Cabdiraxmaan Muraad, isduwaa wasaaradda macdanta iyo tamarta, isduwaa wasaaradda barakacayaasha. Sidoo kale waxa ay shahaado sharaf gudoonsiiyeen barasaabka gobolka Togdheer isla markaasna uu gudoomiyay isduwaa wasaaradda tamarta. Masuuliyiinta halkaas ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa gudoomiyaha hore Maxamed Muraad intii uu waxa weeye xilka haye shaqeynayay isaga iyo isduwaha wasaaradda biyaha isduwaha dibadejinta Ciiso oo ah agaasimihii waaxda barakacayaasha si qiimo leh oo sharaf leh oonan halkan ku soo koobi karin ayay noola shaqeeyeen wax nooloo qabteen waad mahadsantihiin baanu leenahay intii ay xilka hayeen ee hawshaa nala hayeen waxa noo qabsoomay inuu biyihii noo soo galo oo riigii biyaha oo 2 kilomitir noo jirana looga soo tallaalo biyihii waxa weeye wax kale inala qabteen waxa noo dhismay masaajidkii oo isaguna noo dhammaystirmay hay'adihii oo noo dhisay hadday suuliyadii tahay haddii ay security layrkii tahay biraha horteedna iminka ka laalaada ay tahay wax badan baa noo qabsoomay noomay qabsoonteen haddaan iyaguna garab taagnayn halkanna waxaan ugu talagalay inaanu shahaado sharaf ku gudoonsiino waad mahadsantihiin baanu leenahay barasaabku insha allah horta shahaadooyinkan wuu ku jiraa waxa kale oo aanu shahaadooyinkan ku jiray ismaaciil jirde oo aan halkan ugu sii ixtiraamayay oo aan jeclaa maanta inuu fadhiyo marka maanta hargeysa horta ku maqan yahay waxaan isagana ugu gudoomi doonaa cabdirashiid isagiyo barasaabka aad iyo aad baa u mahadsantihiin waana karaamo waana sharaf hawsha iyo mahadnaqa aad noo soo jeediseen waxaan xusuustaa maalintii igu horeysay ee halkan aan imi baa halkan taalay biyo ku jiraan bacdaa waxaa ku dhex jiray qoratooyin oo aan xusuustaa suldaankuna way la xusuustaa sawiraan ka qaada maantana dee alxamdulilaahi rabbil caalamiin 2 sannadood iyo badhna maayarkii maxamed muraad baa biyaha siinayay joogto u siinayay bulshada halkan ku nool runtii annaguna wasaarad ahaan annagoo uu garab na siinayo maayarku iyo wasiirka wasaaradduba in awood runtii iyo mudnaan gaara la siiyo bulshada halkan ku nool in ay noo suurto gashay ilaahay maadii marka maadaama bulshadii kaamku ay garteen inay maamusaan mas-uuliyiintii muddada dheer u shaqaynayay ee run ahaantii waxaan leeyahay waxay qaadeen tallaabo ku dayasho mudan ruuxaantii waxaanu ka marakacaynaa kaamkan barwaaqo bulshada ku nool inay u tafaxayteen sidii ay kaamkooda ay uga dhigi lahaayeen waxa weeye kaam adeeg kasta u dhammaystiran yahay annagu ka hay'adahan mar walba waxaanu barbar taagannahay adeegyada u baahan yahay u dhammaystirno insha allah biidhnillaahi kariim waxyaabaha ka dhimanna waanu dadaali doonaa abaalmarintana waxa ay annagan ugu dhiirigelinaysaa dadaalkii iyo juhdigii aanu kaamkan waxa weeye ka wadnay inaanu sii laba jibaarno qofku qofka wuxuu qabta inuu ogaado oo isaguna xuso waajib bay ku tahay xuska aad maanta u samayseen mas-uuliyiinta halkan fadhida ee aad ku sharteen inaad siisaan shahaadooyin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya waxaa jirta kaamkan barwaaqo runtii waa kaam kaamamkii ugu dambeeyey buu ka mid yahay ee magaalada burco laga aasaasay maantana waad aragtaan halka uu marayo waxa weeye dadaal ay iyagu muujiyeen iyo hagar la-aantii ay u hagar lahaadeen mas-uuliyiintii gobolka hadday tahay maayirka hadday tahay kii biyaha hadday tahay kii barakacayaasha dadaalkii ay u muujiyeen bay halkaa ku gaadheen waa kaamka ugu daada yar ee maanta biyo macaan haystay oo 2 kilomitir looga soo tallaalay taasina waxa ay muujinaysaa sida ay mas-uuliyiinta gobolka jooga ugu heelanayeen inay kaamkan wax la qabtaan aad baan saaka ugu faraxsanahay inaan kaam barwaaqo aad moodo in mustaqbal ka soo jeedo halkan aan maanta aan xafladan la joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay suldaanku waa dadaalisada runtii ah iyadoo aanu xil hayno wixii aan taray ku faanimay annagoo aan xil hayna wax waan tari karayn waraaqaha uu qoraysaan iyo socodka aad u tegaysaan iyo ku yaraan waayo wax meesha yaaliyo baahid waa kaa baanta markaa si aan inta badan qalinku idinka boodin ama laydin ilaawin waa ina xafiisyada dowladda iyo kuwa hay-adaha waa ina cagta ku badisa waa cabdiamiin cabdulaahi maxamed star tv burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland